waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu u daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojino, hufnaanta inaan xoojino, iyo si guud inaan xoojino horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda, oon kulligeen wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo inagu aan u soconno oo dayn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saaro iyo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qaybta ugu daran hadda waa dhegaysanay wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan, waa ka dhegaysanay. Wasiiradina waa fadhiyaan. Waxaan markaa dhammaanteen aan fartoonahood farantihiin in xilliga waqtiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucdaas la dhammeeyo. Hadda layska xilsaaro, idinkaaba qaab qaar ka mid ah waa sheegteen. Qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas, lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa, ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaan guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December, haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas, ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogteyn doonaa haddii ilaah yiraahdo, inaan si shaqsi ah anigana inaan la socdo haddii ilaah yiraahdo ayaan joogteyn doonaa. Waxaa laga maarmaana inaan adkeyno dowladda, hufnaanta inaan adkeyno, iyo transparency inay adkaato, inaan si xoog leh u adkeyno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtanno, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa, waxa ugu muhiimsan, iyo daahfurnaanta inaan ilaalino. Intaba waa laga maarmaan. Waddankan waxa laga qabanaya waxaan rabno waa wax aan rabno annaga inaan waxaan rabno inuu yahay. Boogta ta inoo daran inaan daweynayna innaga laynaga rabaa. Laakiin in laynoo keeno oo la yidhaahdo sidaas iyo projects noocaasaa la keenay iyo meel aan maaragtay laga yaabo in lagaba muhiimsan yahay, waxaa laga maarmaan inaan proactive noqono innaga. Marka wasaaraddu inay maanka ku hayso marka arrintaas inay muhiim tahay, ay lagama maarmaan u tahay. Dhinaca dakhliga hadda uu ka hadlay wasiirka, wasiir dakhligu waa iyo in la kordhiyo waa muhiim. Idinkana waxaan u malaynayaa ambitious inaad ka tihiin hawshaas sida idin qoran. Laakiin inaad ambitious tihiin keliya ma aha, tallaabooyinkaad qaadaysaan maxay tahay? Waxaan haysano in la wanaajiyo musuqmaasuqa, lala diriro overlapka, la tiro structureka, la qurxiyo. Taasna waxaa weeye iyadana waa waxba ku iman kara. Waxaan rabnaa inaan inagu aan dhaqaaq samayno oo aan ka shaqeyno habkii dakhligu uu ku badan lahaa. Taasna iyadana waa laga maarmaan. Inta kale ee wasaaradaha waxaa weeye roolkooda uu rool oo support role ayahayna, waxaan rabnaa inaan ku caawino annagana dhinaca political level. Waxaan nahay diyaar in aan idinla xoojino dhammaantiin dowladda isku soo duuduub. Waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taalaa T
تيمكن أيوة تطلع يجود هان دولتها الحكومة ده أيوة تطلع مركز شعب الصوماليات عبتها سنة كده القانون سان ربنا الشباب هنا وضو القانون أو حرمنا هنا وضو القانون عبتها يسمع عاد حمضة هنا وضو القانون رنا وحرجين هنا هدي له هذا دين كان واحد سارا هدي أنا هل كي كسر نقوله مسؤولية دي دين كقاضي سان مركز فرسمهان وحي هلا يسنا إلا صحو سياسة دهان وحي هلا يسنا إنا وصحنا أنه تاجنا هاي مركا إنا نقولنا أمد ميل صعوتا تاسو هي ماشي صعوتا أو ذا شقينيس أمد ميل صعوتا أنا هاي جيدي وأنا هاي ماشي أن شوقني وأن كان لغاقنا مفردين كرنو مركا هوري إنا وضا أدبان ما تنتين وضا شقينتو نها حوغيستو